ويسفهم سومها اللي بده ولدود ان دولتنا وحبا لا سينيا وحبا لا اوغولانيا دولتنا وحاويا ان وحا لا سمينيا ان اقونسي بقى لوغو بدليا سومها سومها هورتا waxweeyaan Ethiopia aqoonsanaysa Somaliland Somaliland excess waxa uu sii daytay Ethiopia inay badda cagaha geliso badda oo dabeecadda la wada sameeyo mashruuc la wada sameeyo kasta la wada sameeyo airport iyo dikada la sameeyo en maya maya mid baad din sheegaya en aqoonsi baa lagu bedelinaya dhul waa maxaad waragtaa aqli ahaan aduu balcaawa salaad ee shaaci bal marka tidid kadib bal yar isku noqon madaxa ku yar noqon maskaxda ku noqo bal madu baan ku bedeli en maxaan ku yiraahday aqoonsi bal ma fahmay baan taasi ka warrinade ma ay wax weyn dhul lagu bedeli maayo waxaan waxa lagu bedelaya Ethiopian kuna services bay rabaan Soomaaliland na aqoonsi bay rabtaa marka Ethiopian kuna waxay rabaan faster and cheaper services than they are getting at the moment marka Soomaaliland na qos bay rabtaa marka waa service ka waa tan iga heshaa ee dikadiina barbar ka heshaa service ka kale waxa bashii uu soo saaro bal isheegnaa dar ma fahmin anigu waa service ku soo socdo kale waxa la iska kaashanaya dhinaca military-ga badacas waad ogtid badacas sagaal xun baa ka socda oo xuutiinta waa kuwan deemka badxidhanka sameeyay xitaa Djibouti saameysay walba kaleey Djibouti hoos u dhacba ku yimid dhaqaalahaadii intii dagaaladaasi furmeen marka Ethiopia ka laftoodu global alliance bay leeyihiin dawladihii waaweynaa ee ay alliance kala lahayd waxay doonayaan in halka ciidan laga sameeyo badda cas oo naval base Ethiopianka iyo Mareykanka iyo sidoo kale Djibouti bay bisit qosstay aan anaguna Mareykanka iyo Ethiopianka bisitino military bases marka iskaashi xagga alliance military-ga dhinaca dhaqaalaha dhinaca economy-ga dhinaca logistics-ka iyo transportation-ka waxaa soo dhan ba meesha socda in habanow sheekadu waa sheeko weyn ma ila socota saaxib si fiican baan kula socdaa iyo internet dhageysanaysaa runtii de kulli in badan in mudadu soo socday de maridankan wax badan waa lagu dardarsaday Soomaalidu bal ma laga yaabaa idinku intaad Ethiopian ka raadinaysiin inay yaani aad service u qabataan in aad ay iyagna aqoonsi wax la yiraahdo ay yaani agensiyaan inaad idinku dhanka u jeesataan Soomaalida bal fikirka kalena ka war dhanka Soomaalida inta u jeesataan inaad yaani aad bal la fariisataan oo istiraadaan deegaanka Soomaaliye de Ethiopia iyo Eritrea markii ka go'aysay waxaa la soo maray Ethiopia oo Ethiopia baarlamaankii ba codeeyay oo de isku raacay in maxaa ku jiraayeen taas waa qodob hadaba qodobka qodob la mid ah laana xeerasha adduunka u yaala si dawladdi ay dawlad kale uga goodo de service bas u qabanaya dal kale awoodeed baan uga go'ayaa ma noqonayso talabaad dalkan Soomaaliya la yiraahdo ama dal kale la yiraahdo oo de anuu waan ixtiraamkaaba wani qabaaba dadka qaarkoodna de jawayniga saareen baday geopolitics oo weyn maxaa ku jiraaday kaartiga dhan laakiin dalkan agteena ee Soomaaliya ma laga yaabaa inaad la fariisataan oo yaani qadiyadiina aad hor dhigtaan oo socotaan oo qayb idin kamida intay socdaan Soomaaliland u dir een Soomaaliland kuna waa nin Soomaaliya nin Soomaaliyana uu ku noolaan kara Soomaaliland meeshan la ilaabo ma laga yaabaa in inaad qaadaan maxaa ku jiraaday dadaalka dheer si aad ula soo wareegtaan waxaan ku jiraada waxaan la ilaado comme on appelle en French en reconnaissance de son propre pays yani wadankiinaaba ila idin liga ka dhex aqoonsado wadanka waxaan garanayaa wadankan Spain magaalada Madrid la yiraahdo ayaa mar doontay inay noqoto magaalo ka go'san maxaa ku jiraa maamulka Soomaali maamulka Spain waa lagu diiday wax qal lama sameeyin sida uu dahabeen in soo kacay mid diidin waa la qaaday wadankii baa la horgeeyay umadii baa la horgeeyay baarlamaankii federalismiga ka dhisnaa meesha waa lagu diiday marka xabadda aaladu in weydiinayo service baan dalka lagu qabanaya walaalkayo ma noqonayso aqoonsi inaan ku helo on dul iyo ugu bedelo ciidan shisheeya inaan ku keeno dulkayga ciidanka oo agteeda deganaan doona ciidanka oo ahaa ciidan cadaw intaas soo sanno
نتاوامد ان ميد لباد ان مخان كوردا حديد دي سوماليلاند اي مخان كوردا اي غراسي يو مخان كوردا اي وحسويدارسي يو رونتي توريزمي يو هدي ان هورومر يو هورو سوقد اي ربطو اي وبا ربطايو دني ولبا ددلكيسا اي ميشيسا اي تولديسا او كسو جيدو وحلو ربا ان مخان كوردا اي هورمريو ان هدي جيبوتي تايرير جيبوتي وا ودداليان هدي سوماليلاند تايرير سوماليلاند وا ودداليان هدي تاي سومالوي ساسي لاي نول با تولديسا او ودداليا رير ان سوماليلاند ان غارahan ان رير هرغيسا اما درر برعو اما رير بورما انتي غعمها اسقبسدان ما دعدا اني ديفلوبيان وحنا نادا لو سيستم دي توريزم ناسيونال ان ان توريزم ناسيونال ان كان اوف ذا كانتري تاوامد فرصه بدن او دقالها لوو كيبن كرو ان دلك سومالي لان باجيره مر ما انو ان ان ما اسم لي هي يعني اقونسي ina raasadno on ku raasadno maxaan ku raado wax la yiraahdo ay sheegeen en comment on appelle reconnaissance d'un autre pays wadan kale in la qaabiyo yaacna na na qosaabo en anu ma hubo en ma nambalaynayo en wadanka in de uu noo maxaan ku raada wadan iska de wad dhulkeega bad iska en maxaan ku raado akiil alinini maanta wadankaas waxaad garanaysiin inuu dhex galay in jijibiyay burburiyay dadan aan loo dhigay wadan gumeysi umadeeni qaar kamida uu ku hayo walaahi indhaha la iska tuura oo Soomaalidu indhaha iska tuurta new anuu hadalkay waxa ku soo koobi lahaa MOU gan bal soo bandhiga oo de xeerar adag ku soo qora xeerasha adagna bal horta MOU intaanad u geyn hadiis ababa intaanan la geyn bal hal la geeyo wadan kale iraado Soomaaliya Muqdisho and bal haday aragto ay siistaydin ku soo sameeyso hadii soo ciliso hayni yeesho wayna niyaleysa insha Allah bi idinillaahi kariim waxa noqon doontii dawlad saddexaad oo Soomaaliyeed oo weyn oo madax banaan oo ka madax banaan runtii dawladan aan nikiyo de gaaman maqlay kuma maqlayo aad maqlaysa seenabi maya ma maqlayo dumay hadalkiisa I think or you know maybe he had a call. السلام عليكم سعيد والله وان قصلي قصلك باقي دماضي and I don't want to comment a lot about what he was saying لكن الدنيا بوغلي أنا قرنينين أقونسيقا business is business as سعيد said it's a political interest ويان ماشي أقونسيقا كقادن كرينو وان كقادنينا that doesn't mean that we in a risk ka qaadayno jibuuti ilaahay bar risq siya marka subhanallah xasidnimada iska daaya reer Soomaaliya waxa dilay waxa wayan the failed state waxa dilay waxa xasidnimada risq ilaahay ba qaba cid walbana risqiisu qaadanaya in is aamina anuguna reer jibuuti waxaan ku oran lahaa idinku is hagaajiya idinku iska shaqeeya dantina idinku arka cid walba dantisi arkaysa marka let's go back to our topic MOU ga ayad sheegaysay and Saido do you have updates walaalo and actually and the reer Soomaaliland imika waxa bilaabayaan inay ku noqdaan dalkooda projects ka inay arkaan wixii investment ku sameynayaan you know contracts with the world ayiba and bilaabeen marka Saido I know you are business minded and you know a lot about the deals that is upcoming to our Somaliland marka ino sheeg intaas dad ino sheeg kartid ayan ka sugaya jumaa wanaagsan reer Somaliland jumaa wanaagsan ninka odayga aha uu soo noqday laakin internet ka kaxun YouTube tuu fulaya Djibouti Somaliland ba ka internet faasan Djibouti anyway you know that we know and they know that's why they anaku dadkeenu kama hadlaan inta badan dadka kale macna ma laha in dad xumeesid and danteen ban arkayna wa charkeeni wayan we will always have an interest in xiriirkeenu dhamaan maayo doesn't make sense to make enemies with your neighbors it's all political interest your business interest on wayan so intaas ku daaya ayaan koral hadd cid walbana maslaxadiisa qaadanaysa xeerna wan u rajaynaynaa insha Allah
وانا وياه ما قبسنا حسن وصو قبسوان كو ابديت جرين يا سيري give me in 5 minutes حسن ما مقلصا حسن يوسف هيرات حسن يوسف هيرات سيري ما وحن كادليني ها ما مقلصا سيوان ادرس السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سيوان ما مقشان ها خصو marka kooraad waan soo dhawaynaya discussion kan jamaa wanaagsan inta dhigaysan isinta sababaha bulshada magacaygu waa xasan yusuf maxamed xareed baa laygu naanaysaa xareed ma aha aydaruso waa xareed oo english ka dhigay so everyone halkan dhigaysanaya waan salaamaya walaal MOU gu ama marba memory nama fandrastan ka Soomaaliya Ethiopia la gashay maslayahay waa arrin weyn oo diidira oo Soomaaliland u soo korday taasoo kamida dadaaladii ay ku raadinaysay 37 sanaba inay waxa weeyaan ay Soomaaliya kala soo noqotay midowgii ay la gashay 60kii oo runtii ahaa talaabo ay Soomaaliland ku khasaartay because Soomaaliland waxay 26 June oo kun 1960kii ay ka qaadatay xurriyadeeda dawladda Ingiriiska waqtigaas oo 4-7 dal ay itiraafeen hase ahaatee talaabo aan markaa ka fiirsi badan lahayn oo magaranaysay Soomaali jacayl iyo magaranaysay hilow aan walaalheen hilowna aan ugu tagnay Soomaaliya taas oo keentay in wax weyn ay khasaare badan kala kulmaan shacabka Soomaaliland 91-kii dib loo soo noqonay hadaan ku soo dhawaado markaa MOU waa dalcad adag oo Soomaaliland ay ka baxayso runtiina asleeyahay hadii ay u rumowdana diidiladii ay wax weey 37 sano ay raadinaysaa u rumowi doonta hadii ay u rumowdana ay noqonayso deemid aan u aanaynayno dagaalka ba'an ee Soomaaliland wax weeyaan shanti Soomaaliyeed anagu 60kii aanu raadinaynay maanta ina waxa weeyaan markii anagu aanu taayadii maalinta isku keenayna waxa weeyaan in la xumeeyo maanta markii aan waxa weeyaan noqoto inaan ku guuleysan weyna midnimadii shanta Soomaaliyeed anagu aan taayadii gaar ka ahayd aan waxa weeyaan aanu ka talinana cagahan la qabto aanu arkayno runtii laba qodob uun ba ku soo koobi lahaa hadalka waan dheereeyay mid waxaan oran lahaa reer Soomaaliland midna waxaan oran lahaa dawladaha kale Soomaaliyeed sida Djibouti iyo dawladda Muqdisho kuwa waxaan leeyahay aan ku horeeyay ee Soomaalida kale walaalayaal waxa Soomaaliland soo kordhaa oo wax idinkana idin soo kordhaa maaha inaan waxa weeyaan anagu markii Soomaaliland wax xisho walaalahayaga kale ay magaranaysaa ay risqigoodii iyo dawladnimadoodii iyo amnigoodii wixii amni haysta ay waayeen dawlad geeska Afrika ku soo biirtay oo buqad muhiim ah taala oo idinkana idin garab istaagtay noqon doonta mid wax weeyaan ay caqabad idin ku noqota noqon mayso dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay walaalayaal waxaan 37 sano u halgamaynay waa dawladnimo ma aha inay markan in la ahaa tirafayn helayna adduunkan xiriir la sameeyayna inay qalbigaaga ku soo istaagto in la kala dooranayo Soomaali iyo Itoobiyaan amba Soomaaliya shisheeye marka waxaan leeyahay arinta aanu ka korno adduunku dawladuhu guuray carabba oo waxa weeyaan isku qoomiyadaba intaas oo dawladood kala haysta oo mid waliba mid aanay ku soo xadgudbin waxaan sifo sharci ah ahayn intaas oo dawladooda muslimiina baa jira marka haw arkina markeenu talaabo qaadayno yaani dadku aan waxa weeyaan garaadkooda aanay moodin in waxa weeyaan Soomaali iyo Itoobiya la kala doonanayo marka intaas aan kaga baxaya jimca mubaarak dhageysigina waxaan waan ku hambalyeynayaa aad iyo aad baan salaamay waan jooga waad maatantay sidaad u aragtaa in la dhiso railway isku xidha Hargeysa iyo Herar iyo wadooyin maxaan ku jiraadaa cusub oo Itoobiya gala si baarlamaanka hadii Itoobiya ay xikmadeeda boqolkiiba 70 Soomaaliland uga soo degto si aynu magaranta u maamuli karro walaal waa soo dhaweynaya ugu horeyn marka labaad deewayna ognahay Ethiopia laba qodob baynu iska kaashanayna mid waxa weeyaan waa aytiraaf inaan helo oo inagu kaynu wardeyna ka kalana iyaguna waxa weeyaa waa inay access u yeeshaan bad oo taa macnaheedu ma aha inaynu badii Soomaaliland Ethiopia qaadanayso
لكن وا اني اي اكسس او هشو اني وا وين لان لوكر كبخدو وي الاتي يو ما غرانسي كلا سو دكتو بربرا ان تاسنا وا خيينيسا ان وا ويعني ان ريجنال تريد كو وما غرانسا كبخو ان marka waa muhiim si magaranaysa taalo fududeeyay in infrastructure kala dhiso oo magaranaysa uu kamid yahay railway gaasi marka aad iyo aad baan bogaadinaya waana idiidiilo ku Somaliland Suez marka maxay miisaan ka maqaad kartaa Somaliland si ay u qaado maxay la gudboonay qabasi Somaliland boqolkiiba 70 alaabta Ethiopia soo digsaday Somaliland ay ka soo walaal Somaliland waxa haysataa bad kamida badaha magaranaysa ay ugu dheer geeska Afrika sidoo kale dekadiinu sidaad ka warqabtaanba imaka reportkii uu World Bank u sameeyay ee 400 dekadood lagu sameeyay dekadaha kontinentada uu adeega waxaanu ka soo galay kaalin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aan arkay dad badan oo ka cadeysan Ismaal lahayn wax Soomaali u soo kordhay dowladda hal kala ahaade laakiin dad jaara isku magaranaysa isku qoomiyada isku afa isku diidaba inay wanaarkay dagaal badan oo runtii iyo warwar badan ka muuqda waxaanu u diyaarsantay Soomaaliland inay capacity-ga qaado inay Ethiopia sabalay garayso in wax weeyaan dekadeena 600 mitir kale imaka waa lagu daraya markasta oo wax weeyaan ay wax weeyaan ay dhimaan ku sii batana waanu diyaar baan u nahay inaan station ku sameeyno dekadeena runtii Soomaaliland waa arinta waa u diyaarsanta marka major transportation system Soomaaliland ma laha railway ma laha wadooyin waaweyn ma laha ma ku habboon tahay in MOU ga lagu daro iyo railway wadadii tareenka iyo wadooyinkii waaweyn ee galay Ethiopia iyo dry ports iyo dhawlihi la falgalayay in la serve kareeyo 20 milyan oo Ethiopian walaalhaa inkastoo imaka corridorkii noo dhameystiran yahay oo percentage badan magaranaysa uu aw fududayn karo haddana waxyaalahan u baahanahay in ay noqdaan qodobada laga wada hadlayo MMU marka detailkiisa la galo waa waxyaalaha aadka lu muhiimka ah in laga wada hadlo marka hal corridor inagu ma filaa hadaan ku jiraa dhowr bayno baahanay ka waran dhowr corridor 23 walaal mar walba waxay ku xiran tahay Ethiopia dhamaan maciishadeeda ma diyaar ma u tahay in kala soo wada degto berbera mise percentage we no soo duwaysa marka question kaasi uu cadaado waxaan ogaan karaynaa inta corridor aan u baahanay ma hadii aan yusino inay badda extra soo helaan oo ay military base ay miyaan shuruudu noqonayn in Ethiopia shaxmadeeda majority-geeda kala soo degto in Soomaaliland aqliga sanimkiisa ma ina farayo ila inaga laftiinno inaan wax faa'iideyn doonaa markasta oo ha ay wax weeyaanay heshiiskaasi oo hadii uu noqdo inuu wax weey qeexayo in Ethiopia dhamaan ay u wareegayso badda Soomaaliland waxa muhiima in dhamaan infrastructure-rada la kordhiyo haday corridor-ka noqoto iyo haday railway-ga noqoto isla markaana heshiiska ay ku cadaabaan aad iyo aad maxaad kale ku dar leedahay inta walaal runtii anigu waa adiga xagga hore labadeedii qodobba soo jeedintaha waxa way ku cadeeyay waxaan leeyahay Soomaaliland waa inay gacmaha isku qabsato mucaarid iyo muhaafid madax iyo midjaba sidee uga mid dhalin lahayd MOU gas waayo MOU gu maanta xaaladda ay galiyeen dawladda Muqdisho iyo sidee u arkaan waxa weeyaan Soomaaliland waxa heshiiska ma gali karto 33 sano halka ay taagnayd iyo meel ka sii hooseysay noogu xirnaanaysa waxaanu ognahay dawladda Muqdisho ee saa u hanjabaysana inay shalay markii ay lahaayeen dawladda ciidanka Ethiopia ka baxaan waxba Soomaaliya inay ha maamul kamida maamul goboleedadeedu waxa kama baxayaan marka waxaan leenahay walaalow idinkana intina barakeysta oo waxa weeyaanay ku dadaala annaguna waxaan Soomaali dawlad Soomaalina u soo kordha geeska Afrikaana u soo kordha maana annaguna ku dadaalayna marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland garbaha hays qabsadaan MOU gaasime waxa weey maanta hadeen hirgelin kari weyna miinis waxa weey jiritaankeenii ayuu ka jawaabi kari weyna intaasan kaga baxay
الواحد شرته إن مركز لقى هذا يوك بس تبلينكا إن جاس يباصل ولد هاي توبيا على ربعين لقى دوفيو دكده مركز هرتش بيت لوجو تلاقي لكن حير ماي أيمكا مشروع عاسي ولي مهر كلي ما كلها بنت هاي اللي لقى توبيا كا وحلو حي جاسة يباصل يوما يا دوفين إنسان هدي دون إنسان إنه ميلتري بيس ينفل بيس يمرين سيرفس يدكده إنسانه dayna isuu wanaagsan oo moodo macaamilo wixii gaas iyo batroola ee Soomaaliland soo marisaan si Soomaaliland ay de uga faa'iido iyada lafteedu khayraadkaasi Ethiopia ee dhinaca shidaalka inay marinkoodu noqdo Soomaaliland shuruud in laga dhigo ay kula haboontay walaal in sida ay reportkii soo saartay wasaaradda macdanta iyo tamarta Ethiopia oo sheegtay inay saaminta waxa 19 ceel ay dhameystireen ogaadeenna inay haystaan 21.3 magarana saayay meter cubic oo billion meter cubic aan laga dhaho waxa iyagaaba markaa reportkooda ku xusay inay sanadkan xiga 25 ka ay wasaaradu diyaar u tahay inay soo saarto gas tax sidoo kale ay in soo jeedintooda iyo ku talagalkooda uu yahay inay barbar ka dhoofiyaan marka uu MOU u dhamaado marka waxyaalaha soo dhani marka horeba waxay Ethiopia noola diyaar tahay inagu soo foole runtii Soomaaliland laga rabo inay iskarab qabshadaan oo arinta ay diyaar garoobaan halaw ha kuma qlimay ku soo hadalkayga hore wad maqashay soo maaha inay Ethiopia soo u yar gogay waa yar yar aan ku soo celiyay su'aashaada hadaan ka jawaabo gaasta Ethiopia soo in maaha in heshiiska lagu daro inay ka dhoofiso barbara walaal sida reportka ku cad ay soo saartay wasaaradda macdanta iyo tamarta Ethiopia oo sheegtay inay sameeyeen ambay dhameystiran sahaminta 19 ceel oo lagu ogaaday in ay 21.3 billion cubic meter ay oo gas qaydinay haystaan waxa ay ku xuseen isla reportkooda ku sheegeen in ay sanadka 2025 ay ka magaran sahul gali lahayn sidii gas taa loo soo saari lahaa oo sidoo kale ay diyaar u yihiin barbad magaran sa laga dhoofiyo marsada barbara marka wax leeyahay waxyaalaha soo dhana waa Ethiopia dhinacooda ka diyaarka ee inagu la inaga rabo inaan qaabilno okay marka yaacno waxa weeyaan pipeline ku xuso waxa in negotiation ku noqonaya in natural gas iyo petroleum ka baa dhortiina way u dhawday oo meesha ugu dhawday waa Somaliland ee ruuti aad bay uga fogtahay ee Soomaaliyada kalena aad bay uga fogtahay Kenyana Habashi marka meesha ugu dhawday gaasan maxaan ku dhahdaa gobolka Soomaalida Ethiopia laga soo saarayo halka ugu dhow wax weeye waa Somaliland laakiin de negotiation ka ayay tahay inay ku cadaato mar hadayno nimanka siinayno military base oo aynu siinano marine service oo dhaqaaleheeni bada ay wax ka helayaan shirkada aynu wada sameysanano de wax weeye negotiation ku aynu noqdaa mid tafa waa inuu noqdaayo Somaliland interest kedu way la secure gareya oo for example wax la bixiyo waxa la wixii shidaal ee maxaan ku jiraa Ethiopia dhoofinayso dawa inaynu khidmad ku yeelanayo inuu halka maxaan ku jiraa pipeline ka inaga terminaladooda aynu dekedeena ay soo maraan waxaan isleeyahay negotiation kan imaka wada qodobka inay ku daraan ayaa laga marmaan hadii kala di Soomaaliland khasaar mo yani de faa'iido ugu ma jirto Ethiopia haday tira half half magaranaysa half no aanu isticmaalayna resourceskiina in half na wax weeyaan waan la noqonaynaa in benefit kiye faa'iidadii khayraadkayaga marka aad iskeenimis marka waxaan la lahaa waa inay iskeento xisaabtuyo in pipeline ka in lagu waajibiyo Ethiopia pipeline kedu inuu Soomaaliland soo maro ayaan islaay marka waad mahadsantay Xasan oo waan ku soo noqon doonaa waxaan u dhibi doonaa Cabdiraxmaan maxaad ku daralay adaan mudan waa Cabdiraxmaan wareejin Cabdiraxmaan oo waad ka dhacdhacaysay Cabdiraxmaan waan rebutiya waad ka dhacdhacaysay Cabdiraxmaan oo Djibouti anagu dhibaato kuma qabno dhibaatona uma wadno dhibaatona u geysan mayno waa wadan walaalahaya waa wadan jaara waa dadkayagii waxa la wax dhibaato aan Djibouti ula dan leenahay ma jirto laakiin Djibouti siday danteeda u ilaashanaysa Soomaaliland danteeda u ilaashanaysa marka
danina waa seeto baaleeri dani waa seeto marka danta dadka hagta marka Soomaaliland capacity-geeda inay dhisto magaranaysa baad iyo wadooyinkeeda dhisto hayweeyadeeda dhisto dikadeeda dhisto i'tiraaf caalami ah hesho waa waajibaadka Soomaaliland u yaala mas'uuliyiinta Soomaaliland madaxdu waa marka laakiin de waxa weeye waa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato isbeddelka dhaqaale siyaasadeed uu ku yeesho mandaqada imika Puntland oo kale for example deegaankan Puntland la ilaahay inuu taarkan hayo wadankan taarkan ee Soomaaliya ka tirsan waxa weeyaan iyaga laftooda way dekeda way leeyihiin waana jecel yihiin dekedahooda in wax lagala soo dego ama ay wax ka dhoofiyaan laakiin technically de Soomaaliya uga mid yihiin sida Soomaaliland ma madax bannaana inay madax bannaanaada nima doonayaan xamar baa looga maamula dowladda xamar waxa ay ku taliso iyo siyaasadda dowladda xamar unbay ka mid yihiin dal siyaasadiisa iyo arrimihiisa u gaar maaha marka imika for example haddii ay oran lahaayeen Ethiopian baan la dhiilgaraynana de waa inay dowladdii xamar ay ogolaataa Ethiopiankiina waa dowladdii xamar way haystaa oo waa tan ay dowladdii xamar leedahay Ethiopianku MOU ma geli karaan badda magacaha ma geli karaan Soomaaliland heshiisna ma geli karaan waa tan dagaal kula jirto marka Puntland oo kale waxa baloo garaynaya marka MOU ayay Soomaaliya ka soo horjeeday ayay iyaguna ka mid marka taani salka uguma banaana de mana hadal sida isbitaal Soomaaliland oo kale doonaya inuu ka madax banaanaado Soomaaliya Djibouti lafteeda de dhaqaale ahaan dhaqaaleheedu wuxuu ku xiran yahay Ethiopia oo customer-ka ugu weyn ee wax kala soo dega dadkoodu waa Ethiopia Ethiopia marka hadii ay service keedu ay balaadho kulli de saamay uu ku yalan salaama oo nan karo Ethiopia magaranaysa oo albaabada u xiraysa no laakiin saamayn kulli way iska jiraysa taasana marka keenaysa de hadalhayntan maartii Ethiopia ma habi ma ku tahay Djibouti habi ma ku tahay ma ka caraysan tahay maxaa ku dhahdaa warbixintii World Bank Ethiopia Djibouti aad bay wax maatay laakiin waxa ku jirtay warbixinta in Soomaaliland dadkeedii barbari ay cirka martay marka Cabdiraxmaan soo dhaw Saciid waad baasan tahay arta meesha waxa ku qoranay MOU-ga kama hadlay wax badan kama aqaani meel ku qoray markii qabada kama garasay kama hadlay Saciid waxaan soo qabsaday kaliya horta walaal yar markiinu inaad raadsatiin xaq baad u leedahay inaad horumartiin inaad u xidana aad doonatiin xaq baad u leedahay inaad Soomaaliland tiin cidniga doodi kartaa ma jirto waxa sabineysiin iniga maaragtay xor waa moogti marka laakiin waxaan kaliya rabay inaan saxo Saciid oo ku celcelisay badan iyo isbeesiy badan ba tayno waska gaftarno oran laakiin habeenki dhuyd baan lahayd ma aragtay tii pipeline-ka fulkaan ku qarxo waa laga wariyay moogti qaan ogeya inaan ku sheegay rabay ma aragtay in ay kala dheereen ma aragtay saad sheegaysi Djibouti inay ka dheereen Ethiopia Kenya saad sheegaysi Djibouti inaad Soomaali dhigtaan ba marka zeyl ala sheegaysi iyo dekedan ugu tala galnay inaan ka dhufino shidaalka Ethiopia waxa isku jirta 30 km taas oo qori karta mabsiga 30 km bis ku jirta markaas horta tartanka loyalka ma aragtay furan wayno banaa wana dhaxeeya waa isla tartamayna si xanafi ku jirin waxa suuqa ka qaadan kartid mod ka qaadanaysi suuqna waa naga badi kaanaga haday isaga dhuubo dadka xamashada ayaa waxaan markaa tartanku no furan yahay laakiin waxyaabaha qaar sida World Bank aan ahaan ku haysano in dikadeedu falkaana ku qarxday waxa sanana ku diidanahay waxa soo qoray inaan waxa ay raad waa deen wax sheegay moqti yaraal noqsiido kaanaga in pipeline kan Ethiopia waa gaaska waa dhufinina wax kasta waa diyaar dikada ka dhufinina waa diyaar kay Ethiopia soo saarto baan naga hadashay halka markay inuu hadda rabtaa in qayb siin ka qaadatiin waa welcome moqti marka laakiin modern kartid maaragtay Djibouti aad buu fogtay Ethiopia way ka wareegtay mashruuci waa la joojiyay sababta taasi waa been aan naga sheegay sidoo ma duu qaadan karno waa moqti marka tan World Bank gana inaad la socoto buu yaani qaar kamida ayaa joogay dikada Djibouti mar dhaweyd waxaynu sheegeen maaragtay inay waxyaabo badan khaladaad ka dhex yimaadeen marka anagu 26 ka tagnay 300 kal ka tagnay wax macquul ma aha in weynaad horumartiin oo 100 ka ama 10 ka goor ay soo birtii waa wax fiican wasoo dhaweynna mashallah ka shaqada ka sii wada laakiin anagu weynaan xaqayga soo dhaxsano xaq bawleen iniguna inaad tartantiin oo horumarkiina gaadhin xaq bawleen oo maasanta absolutely ma hada anagu macluumaad aan hayoon bal maartii kula wadaagay hadaad adigu hayso hadaad Cabdiraxmaan oo adigoon iga xumaan hadaad macluumaad duwan hayso waad inoo soo diri kartaa pipeline kan loogu talagalay baadroolka laga keenayo kliniga Soomaalida
muddadii waqtiga Cabdi Ilaahay uu joogay ayaa la magaranaysa la qorshiisay la dhameystiray shirkad Chinese ayaa maal gelinaysay dawladda Shiinuhu leedahay marka 4 bilyan buu ahaa kharashka lagu dhisay waa la dhameystiray heshiiskii waa la dhameystiray wax waliba way dhamaadeen dhismihii bay ahayd in lagu dhaqaaqo waagii Cabdi Ilaahay joogay bay ahayd caalimihii Aabi Axmed intaanu xilkaba qaban uu joogay xayla Maryan Diselegad ayaan filayaa inay ahayd waqtigii hawsha la bilaabay ilaa iminka hawshaasi wax weeyaan may dhaqaaqin anigu markaan wareystay consultants ma garanaysa arrintaasi aad ugu agdhow oo labada dhinacba dhinaca Ethiopianka iyo dhinaca Chineseka waxay ii sheegeen wadadii loogu talagalay in la mariyo pipeline-ka in geologist-ki markay feasibility study-ga sameeyeen ay la kulmeen volcanic active taasina markaasi aanay suurtagal noqonahayn maxaan ku idhaahdaa in la mariyo halka pipeline abaasola ama gasba waa sax sidoo kale ku haystay in taa xogta aad ugu haysid inaad nasu shirgelisid noo jecel laha laakiin aan ku xaqo xaq majanna in maaragtay dikadina ay diyaar tahay pipeline kiina uu diyaar yahay mashruuca aan mid joogsaday wahay marka tan imi ugu gado soo laamo sidoo horta deegaan waxaan ka baransan ku sheegay ma garanay waxa ku qoran iyo waxa ay ku sheegay Ethiopia Somaliland sababtoo ah hadda macluumaad sorry walaal hadda macluumaad taa ka duwan hayso waxaad noo sheegtaa sababta mashruucii waagii Cabdi Ilaahay joogay la dhameystiray hadda doonto shirkadda waan iyo maalintii munaasabadii lagu saxeexay Djibouti waa lagu soo bandhigay waan soo shargareyn karaa muddo hore ahayd imika ugu yaraan malaa 5 sano ayaa ka soo wareegtay marka bal adigu nala wadaag maxaa mashruucii ku dhacay mashruucii horta adaa yuu joogsaday waxaan idhi mi joogsan marka adigu in aad naso shargareysan jeclaa meesha ay ku qorantay inuu joogsaday inuu falkaano meesha ka qarxay oo maartaan la joojiyay mashruucii marka anigu waxaan ku leeyahay dekadiina waa diyaar mashruucii halkiisii ka socdaa kaliya intay maartaan Ethiopia soo saarso shidaalka ay dhir gelinaysoonba baaday sababtoo ah anagu de meeshii laga dhoofinayay iyo waxaan nahay meeshii maaragtay ma garanay waxa lagu yiraahdo afka oo English was kanagu Faransiis ku qadala marka waxa jira meel la yiraahdo meel gaaska marka la keeno isagoo brut ah sabiye maaragtay sidii lagu soo saaray liquefaction waxa jira lagu sameeyo wala liquefiyay marka liquefaction waxa weyn baan maleeyay marka laga soo saaro etat brut fisii in maaragtay la bedelo la habeeyo maaragtay laga dhigo gas la isticmaali karo marka tii xita lagu sameeyay sidii loo isticmaalay ama lagu bedelay transformation lagu sameeyay xita waa diyaar shirkadii lagu sameeyay iyo shirkadii maaragtay ay sameeyay u lahaa khibrad dekadii laga dhoofinay xata waa diyaar oo wadikad maaragtay dinajoo ku talsan ku sheegay dinajoo waxa jirta 30 km maaragtay zeylah waxaan u dhawdahay loo yaado u jirta 2 km marka sidoo adiguna dad xogta wada haysa anaguna de taas ma ogin adaa ka maqleena kawa waskadii waa wax la hubin karo laakiin wax weeyaan 2019 kii baa hayd shirkadda wax la yiraahdo Boli GCL baa la yiraahdaa wax weeyaan pipeline installation kiisi inay sameeyso 2019 waxa lagu dhaafuray magaalada Djibouti waxay ahay joint venture investment 3 dal China iyo Ethiopia iyo Djibouti baa ahay 2019 deemka waxa ka soo wareegay muddo aad u dheer baa ka soo wareegtay waxay noognahay patrolka Ethiopia already domestic ahaan way u isticmaashay Ethiopiaankiyo waa patrol ku operational laakiin ciladdu waxay tahay halkii laga dhoofin lahaa ayaan jirin ilaa hadda hadii ninba halkan joogay Djiboutiana mar hore intaan aan soo gelin wuxuu sheegay in Ethiopia cancel gareysay shirkadii isaguna si kale uu noogu sheegay wuxuu Ethiopia cancel gareysay sababtoo ah shirkadii waxay ka bixi kari weyday kharashkii loo baahnaa in lagu maalgeliyo arrimahan marka hadaad Google ka gasho laftigeeda oo tiraahdo Boli TCL the Chinese company that's building the pipeline between Djibouti and Ethiopia what happened to that project macluumaad fara badan oo ciidda leeg baa ku soo bixi doona marka haddii dadka halkan jooga wax akhriyaan way geli karaan company-ga waxa la yiraahdaa Boli POLY TCL baa la yiraahdaa marka waa Chinese company dawladda China aan lahayn waa 2019 kii marka de wax weeyaan 2019 ka hadii mashruucaasi uu socdo waxa lagu talagalay sidii sheegayeen inuu ku dhamaan doono maxaa ku jira muddo sanadii 6 bilood ah pipeline-ka dhigistiisu 4 bilyan uu ku kacay marka anagu waxaan aaminsanahay mashruuca iyo mashruuc kaleba Ethiopia carqalad baa kaga dhacay ka xagga laami
ماشاء الله إلى هذا. وأسرد أورطة إن وحي إنترنت كقرن هدوح إنترنت كقرية ما ديرة إن وحي ربنا كديك وكوس الله ميد وحي إنترنت كجرانا كوس صاري. لكن أدي وحي إنترنت كقرنين ومارك تاني دوحة لولا ميسوسس ملهين وأدي وناتيا مسنت الناس يا مسنت أسرت وحلا قبل هذيك رب مارك تاني وحلا صباح قديم كرام. لكن أدي تهاي وحي إنترنت كقرن سات شيء سيد هذا وانقلي وبسات كشيء سيد وصوب بعد وحي كاركو. وكوشي لكن تن MOU غنا ان سريدو انو ارتيدو غبردان كديبتو انكستون غيرنين وحا كوقورن ان وحا كلي كورن لها ماركتان ان MOU غا ايتوبيا وحا نقروح بدن ماركتان ان كشقيستان اسانو نو وشقيسنو ديكدا ديستان هما غشدان با دي رباني لكن ناد ماركتان عدو غا ايتوبيا وعدو وحبشادو بوكينا ربطا بركا ان نغ سو كوريسان حبشادو نغ سو دستان ان اد كفكرتان وي ماركتان ان iskaadig sitan ka shaqaysataa dadonti railway ga dhisa dadonti dikada dhisa dadonti maaragtaan ee dariga dhisa la shaqaysta laakiin dhulay lagu cagaan baddo gelinna socdo xagga ma nagoobsatay marka xagga maxaad ku diidantay ilaa waatan oo in already Djibouti way la shaqaysay maxaa aadu nima keenay marka ay Soomaaliland la dhil gareenaya ama heshiis la galayaan Cabdiraxmaan oo noo sidaan anagu maaragtaan ee la shaqaysan la shaqaysta anagu deen la cagaan baddo gelinna laakiin cagaan baddo gelinna 20 km lagay tuu bi saga bixisa 20 km nama sawad garana saashiinu 2 km wax ka yar buu ku bixiya 120 milyan waxan filay 160 waxay tahay weyn Ethiopia lagay inta leego 20 km ay ku bixisana maayso waa arad dad dhuka raban boqti oo ay xogaa weyn kala yar duruf duuno anagu waxan doonaynaa Ethiopia ixtiraaf baan ka doonaynaa waxa aanu Soomaaliland ixtiraafto ma aha ganacsi kaliya laakiin arrin siyaasi ah ku jira waa saxweeyaan anigu wariyay ku sheegay oo waxa badan ku gudahmay inuu yugaan akhrin oo maalintan aan maqlay kaliya oo markaan wax badan ka garanay inuu waxaan jecelahay inuu yugu adina wax dhisaad inuu wareejinaa waxa ku qoran dadka wadaagtiina wax ka baran laakiin waxaan ku oran lahaa in saciido su'aal badan baad ka imanayo in inuu yugu adiga ba saxiixdo Ethiopia horta markii Muuse iyo Abiy Ahmed ay kulmeen dadka qaar sida ay u hadlayeen waxay lahayn ictiraafka wayna siinaysay inuu ku qoray dadna waxay lahayn hadda reer Soomaaliland ayaa saciido waxay lahaayeen oo aqoonyahan Soomaaliland kamid waxay lahaayeen Ethiopian waxay tiri in ixtiraafka Soomaaliland dib baan u yeegi doonaa laakiin Sharbank sinna Ethiopian Airlines marka adiguna waxaad leedahay in maanta la saxiixo Soomaaliland ixtiraafkiga Ethiopia way ku dhawaaqaysaa hadii ay Ethiopia ku dhawaaqdo imisa kala wadan ayaa loo baahan yahay si ay maaratay Soomaaliland noqoto istid imisa sano in dadal intelleg ba ka dambeyn doona Ethiopia marka la soo dhaafa hadii ayba maaratay dhacday Ethiopia saxiixday oo galaato inkastoo dadka reer Soomaaliland dad badan oo kamid aqoonyahan ay yiraahdeen maaratay meesha kuma qorniyo wa baxayaa Saciid oo aad baa idin salaamaya miit kana leh هو أريد ويوك حسن واد ما تنت ما تسمحات لي عبد الرحمن أو وعنك الله سعيد وده صوكه وده والله بس ولا ده صوكه وإن ضد سيادو هذا سيدار ضد بها اللي رسم من لا إن أنا كنت كجوتي أنا هان وحكو قرن مقرن ده ده حنده وكم قلنا موين لكن ضد كرسم من لا بكرة بحد ضد بواحد اللي هين إن مركي كل من أبي أحمد يوم عرف ثاني إنك يوم موسى محبين هنا إن مركي اللي قاعد لي موجود واحد اللي يري إن نك أبي أحمد يحوري توب إن سمر لا نعترف كي جوان يجدونه laakiin imi ka waxaan ka soo reesinaynaa maaragtay inaan si dhaqaale isku soo dhawaan oo Ethiopian Airlines niga siina share inuu naad badan niga siin maaragtay meel aan ku yeerno base marka labada aragtiyo tiba ku qoran funaan ku qoran MOU ma MOU gi horta in yaani waxa negotiation ku socda saacadan aynu wada hadlayno aragtida guud ee dawladda Soomaaliland u sheegtay shicibka Soomaaliland waxa weeye Ethiopia inaan heshiis la galeen ganacsi la galeen hadii aanay Soomaaliland ixtiraafin number 1 waa ixtiraafka Soomaaliland inay ixtiraafaan marka after that ayaa heshiisyadan iyo dekadahan iyo businessyadan iyo waxaan oo dhan ay dhacayaan laakiin first waa inay Soomaaliland ixtiraafta saasaan anagu aaminsanahay inuu ku qornaanayo MOU waxa kale ee maartay shuyada kale oo dhani waa secondary Soomaaliland waxa ay u importantna in ixtiraaf ay ka heshi Ethiopia oo wadan aya aqoonsan tahay dawladnimo ka madax banaan Soomaaliya ula dhigaranso dhinaca kale Ethiopia iyaduna inta noognahay waxa la muhiim ah in loo ay dhiso inay bad cagaha gelisho oo ay magaranaysa in access u yeelato sabta marka dewa waxba la iswiidarsanaya waa inta weeyaan in MOU guwaano negotiation ku socdo waa very tough negotiation waxa shaqeeyay tabay waxa weey ma ka filan tahay Ethiopia kaliya inay ixtiraafto Soomaaliland si wadan noqoto waa ku filan tahay sababtoo ah waxa weeyaan virus horta waxa weeyaan Ethiopia waa wadan ayaan jarnahay
ganacsiga ugu badan aanu wadaagno by this minute ila 500 milyan oo dollar ka Mareykanka ah ayaa Soomaaliland ay wax ku sii Ethiopia hadaan ka badnayn isdhexgal ahaan waa dalka aanu marka jooti laga yimaado isdhexgalka badanahay een ganacsi baan naga dhaxay business baan naga dhaxay een xuduud baan naga dhaxay marka in aanu isayna ixtiraafta oo nu ixtiraafno laba dal oo siman aanu noqono horta Soomaaliland dhaqaale ahaan bay dan ugu jirtaa ee business ahaan dan bay ugu jirtaa politically-na hadii de wadanku ixtiraafo waxa laga yaabaa oo virus African country ay noqdaan qaar badan oo kalena inay ku daba jiraan oo magaranaysa ay ku daydaan ama Ethiopia lafteedu ay deeso xirigeliso ay ka dhaadhiciso inay arrinka ku raacaan waanu sheegay raisul wasaaruhu wuxuu yidhi dhowr dal oo Afrikana ayaa ugu daba jira marka Ethiopia kale ay noqon mayso marka waa momentum la dhisayo weeyo project la dhisayo oo one by one one step by step la qaadayo moogti marka anaga waxa naga go'an Soomaaliland inay noqoto dal ee caalamka kamid ah oo caalamkeedu meel walba ka taagay oo dowlad buuxda ah laakiin iyo Djibouti madaxweynaha Djibouti mar uu hadlay jaraa'id Faransiis ah oo risinayo wuxuu yiri waxa noqon doona dalka u dambeeya aqoonsiga Soomaaliland waa maxay problemka ay Djibouti ku qabto Soomaaliland in la ixtiraafo ee uu madaxweynuhu caanka u yiri Cabdiraxmaan أرد سعيدة سؤالش عارف يعني سجل ويدي لكن إنك استانوا وارد ميلو كيل لكن بعد قرطة نرد دانو إسماعيل من بترو السياسة من بترو لكن قف سيدي مواد نجوبيان كورا هذا يا بركة إن أدي هو بيجي سداس يرون تهاي إن ريزن كيسولي موكتة بركة قفكو فكر كيس حبوك الدفاع بركة حبوك اللي تبوتي واحد بروبلا ما يكون قبتين سو مال الله اعترافه تبوتي واحد اللي بعثها ما يكون قبتين سو مال الله اعترافه وأيوه هذا الخاسي إمكواد جوجل قرين كرتا إسماعيل عمر قال لي إن ترايد فرنسيس هو رمائي راديو فرنسيسة بري دويد بهيد مي فوقين دور شيرو هرانو شاقي بوسيس هو صومالي ميدا إن مركا إن أرين تاميات لسعون بطا إن جوبو إسعيدو إن سواشا إن اعترافك سومال لان إيا الصومالي إيا الصومال لان حرير كورد حيو سوالا أدوا ذاك سوالا مارا ثاني سبيس كرين جوابي كرو أما نوغوان كان جوابي كرو ما حتى واحد دونا دانا لان موكتا مركا سوالا أدوا ذاك وإن تارد سو جيتا ميسي وضادك مارا كتاني نوغا أصوات دورتين يضادك يانوغا أصوات دورنين دادك الرئيس صومالي أصوات دورتين با ay soo dayaan maaragtay inay xalliyaan oo kirleeyin la hada inkasta dhinac kasta iyo ka jidintahay ay horta anagu adigu de dad baad soo doortaa oo istiraad kan ba matri kara wadankayga anaguna dad baan soo doornaa oo dadkan ba danta dad wadankayga danta maaragtay mandiqada oo matri kara marka dadkii wixii ay isku afgarteen ama isku afgarin wayeen anuu iyo labadeenu daaniya siciido kama ma xalin karno moqto sidan one second kuma xalin karno marka su'aasha aqoonsiga Soomaaliland iyo xiriirka u dhaxay Soomaaliland iyo Djibouti xiriirka u dhaxay Soomaaliland iyo Soomaaliya aad buu adag yahay aniguna ma jecli ma aragtana inaan waxaan garanayn ka hadlo marka waxaan kuuran lahaa inay dan u tahay iyo inay dan u ahayn taas waxa ka jawaabi kara dadka faraha ku haya ma aragtana siyaasada Soomaaliya Soomaaliland iyo siyaasada Djibouti siyaasada Soomaaliya marka wax badan oo naga dhahsoon ba jira adigana Saciid oo ka dhahsoon aniga naga dhahsoon waxa jira su'aalahan